Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everyone and welcome back to my channel, Shamsa Arawelo. I hope you guys are doing amazing as per usual. First and foremost, I want to say thank you so much for your love and support because it has meant so much to me in the past few months. And just knowing how important the topics that I talk about is what drives me to want to do more and want to support my sisters in every way possible that I can, and on make them understand that any of these things that might have happened, it is not their fault at all. It is down to our disgusting culture and our traditions that have somehow taken over religion in the past few years. But inshallah, we need to understand that we are stronger together. And wallahi billahi talahi, I love each and every one of you, every single one of you that's ever watched my video. I don't know you. I don't even know where you are in the world, but I love you. Do you know why? Because you are human. I am human. We came from the same Adam and Eve, Hawa and Adam, okay? Today I'm here to speak of Somali. So you guys are going to have to, if you speak English, then the video stops here for you. The rest of the video is going to be in Somali. So dawada, so dawada, Somali, wa idh salam, imesha jugtin ba'afimat, idh kudu'ayna, ya, iya farah, iyo, la'ak kaching, imesha jugtin ba'idh kudu'ayna. Maanta waxaan rabaa inaan idinka la sheekeeyo qisad ana igu dhacday oo already af Soomaali waa ku sheegay, af Soomaali maana af Ingiriis waa ku sheegay, laakiin waxaa laga soo dalbaday inaan af Soomaali ku hadlo. Af Soomaaligaygana is not the best, so inaad idul qaadatiin baan u baahanahay, okay? Caynaha, okay? Qisadan waxay igu dhacday anoo 17 sano jiro ay bilaabatay. Inta ani Soomaaliya kusoo koray, markaa 17 sano gaarane, dadka fudeed, ilmaha fudeeda ka batay. So fudeednimadaas ay qaaday, maxaa la dhahay, wax badan ani horta ciyaar suuq ma ahayn. Ciyaar suuqnimo waa lagu tilmaami jiray, laakiin naagta horta gabarta haddee hadalkeeda uu dheer yahay waa ciyaar suuq. Haddee fikr maskaxdeeda isticmaalaysa waa ciyaar suuq. Gabar aamusan aa la rabaa meel la fadhiisiyo, meesha la fadhiisiyana ka kacen. Okay? Hooyaday way dareensaneed, way fahmaysay. So anaa go'aan gaaray, waxay isdhahay ballanta waxay ahayd Sweden inaa aado sanad. Laakiin waxaa dhahay no, waxaa rabaa waddankayga inaa u noqdo, ayeeyadeed inaa soo arko, familyga kaleeto soo barto, because everything waa hilmaame. So hooyo markay wallahi koodii ma rabin inay ticketka ibu gareyso oo Soomaaliyo, because waxa shabaab aa joogeen. So anay nafsadeeda oo cabsatay, laakiin waa tuuga waxa dhahay hooyo, ani dadkan ma agtagayi, ma israbno, maxaa dhahay maba is arkayno, laakiin ani waddankayga aan rabaa inaan soo arko. Ani horta shabaab dhan waxaa umaleynayaba been inay yihiin aan umaleynayaba. Waxaa is dhahay waddankayga dad isdilaya, waraxas ma jiraan. Ala kulli xaal, hooyo ticketka way ii goysay, qalbiga u dejiya, saa hooyo I'm gonna be fine, don't worry. Dadka hadda waxay u qaataan dhaqan celis inaan laygeeyay. Ani dabaal ma ahay marka oo airportka laga wadaayo diyaarad oo fucking Dubai lay saara, haddana diyaar Soomaali lay saara, cad ma lihi? Do I not have cad? Hello, ani dadka iyaqaano wallahi billahi si nabad inaad diyaaradaas ku fuuli lahayn haddii xoog ahaa lahayd. Is not xoog, anaa dalbaday. Laakiin dhaha wallahi dhaqan celisa loo geeyay dhaha daartay, I don't care, shaqadeeda ma aha ani, anaa runta og. Ala kulli xaal, diyaarada goosanay, Dubai aa tagnay, 2 weeks as kusoo joognay, tinta timaha suubsanay, dukaamaha laysku dhaqo dahaba iisoo gaday, kamera iisoo gaday, waa baxnay, haddana Soomaaliya tagnay. 4 maalin ee hooyo ila joogtay, mise 3 maalin camal ila joogtay. Markaas way noqotay habreer samiskayga ah. Markay buliburta deganeed waxay iga soo doontay saa jeclahay jigjigo. Jigjigo? Saa jeclahay jigjiga iga soo doontay. Markay jigjiga baska soo qaadana waay markay baxday noqotay, because ballanta waxay ahayd hooyo inay noqoto, inay waddanka joogto ballanta ma ahayn.
marka habar shamso ee imaatay waa baxnay basafoolnay baskana wuu dheer yahay bismillaahi raxmaani raxiim is like halaha maal wallahi billahi ma xasuusta halaha maalno oo baabuurka nalku wadaay baskaa dhehe meel walbo oo ku istaagnane familyaaba laga yaqaanaaba markaas familygaa loo tagaa waa lasoo salaama wallahi it was so nice soomaali wax ka qurxan yaa waddan ka qurxan ma arkana kudhaay quruxda qabto maasha allah markay haddana beledweyna tagnay beledweyna family soo aragnay baskiya soo raacnay haddana buulo burtay bas usoo socdo marka anaga baska saaran eber oo aniga wax yar iga weyneed markaas ama jirta 20 sano camal baska fuush markaas gabartana kasto maskaxdeeda inay maqan tahay waa dareemay so marka habriirteed iyo habriirtaa isla hadlayeen markaas waxa la dhahay oo gabartaad ingiriiska ma ka imaato ha anistan ingiriiska ka imaato masha Allah isla fadhiisiyo waxa I don't know ana waxa ila noqotay markay af ingiriiskaas lagu hadlaa inay maqlaan ay rabeen so gabartu waa af fadhiistay waxa dhahay baysa tahay you know markaas sheeko waxa ay bilaawdabo saana soo bijiray iyo saana yeeli jiray iyo kana ka dhici jiray iyo waxaana soo bijiray iyo kan war cabsida iga shaq u dhahay cabsida iga shaq has dhahay dadkan haday af ingiriis ay fahmi lahaayeen aad dhahay waan la dilay war hada hay nagaas bo ahay nu sheegay an yaan la dilina markaas gabarta wallahi waa iska maskeenad and I knew there was something wrong mentally baxnay hadda waxa tagnay buulo burta it was a long bus ride wallahi bus ka soo dheer yahay le bismillah buulo burta markaa tagnay saddex maalin camal markaa joogaa waxa leedahay wax tacshiir la dhahaa jiro ama maxaa tacshiir markaas waxa habartay u dhahdaa waxa waaye marka oo al-shabaab oo qof oo xukumaay haye ee wax ka markaas waxa dhahdaa al-shabaab dadka xukumaayo markay dadka hortooda lagu xukumaa dadka dhan inay baxaan waay I'm like okay waa saacadaha subax let's go she's like my adin mo ogo inay wada ka joogtid qofku yiqaana malaha meeshaan iska joog maxaa u baxay maya dhahay indhahaygiina kusoo arko waa sheekadan waa baxay gabar walaashay muna la dhahaa israacnay waa baxnay war aroos ma aragtay soomaali even haddaa oo meesha oo joogtiin horey waxaa arkay adoo saal lagu riixaa lagu riixaa lagu riixaa lagu riixaa adoo gadaal joogtidaas arkay maahno kan it was the other way around sida kale taahay anoo dhaxda ku jiro ah waxa is arkay anoo oo hore la keenay cabsile dadka si gadaal u socdeen gadaal ugu socdeen gadaal ugu socdeen marka aniga iyo ninki wuu bay hor joogaa meesha aa la fadhiisay marka gacantii inta laga qabtay gacantii la jiiday ay midi soo qaateen ay jareen gacantii dhe ruf markaasay wareejiyeen naagihii u dhiibeen naagta haddana bujigayga hortiisa ugu soo wareejisa nacdaas stupidit saddex maalin cunto macanin afkayga waxma saareen aa ku dhahay waa afkayga waxma saareen and then meshes ku joogay laba nin oo al-shabaaba marka af ingiriis ku sheegaya ma sheegin but laba nin oo al-shabaaba a isku dayeen inay shukaansadaan laba walaal ah weliba absalabis I'm like my adero dadka gabdhaha laxadaha maqlay wasee raba intaa laga yeestana waa lagu jihaadaa waa diintee leedihin adaka kaale xog badnidiina the fuck anyway anoo meesha marka buulo burti iska joogo iska raaxaysanayo wallaahi maasha allah familyga iska baranayo waxa ii imaaday adeerkayga abtigay cause hooyaday ma qabto abti mase habreer oo isku aabe isku hooy yihiin mase waxa waaye kuwa hooyadeed dhashay mase kuwa aabaheed dhashay so ani waxa la joogo kuwa aabaheed dhashay abhe dalay adhe waxa ii imaaday marka abtiga hooyadeed abtigay dhashay ay ii imaaday
oo ay imaado waxa dhaa abti you know ina ay raacdaa rabaa marka ina family ku soo baro you know waa lagu sugooyaa waa lagu jecel yahay waa lagu rabaa and I'm like wallahi I felt special ha abti wallahi day ani ma irbtiin ani ay jashin ani ay soo doonatay farxad farxad aku dhahay waa baxnay baabuur weyn oo wateen you know midka mosque la saasaaro weyk oo wadaay marka waa baxnay I think halaha maalin oo jidku ku socday wallahi ma xasuustii laakiin mar walba I smell stagno mise family out again mise maqaayad mise it was nice wallahi had jidka marka aan si socanay marka tagna alla waxa soo marnay beerar oo indaw fiican alla si u qurxan yihiin ay fruit walbo iyo vegetable walbo laga hela wiligay ma arkana ku dhahay wax saas camal ah quruxda mashaallah waa baxnay hadda markaa tagnay week ugu koobaad ana horta maalina waxa leedahay abti saddex maalin ka badan ma la joogo waa yaa dhahay maxaa abti waay maya marka koobaad waa la you know waa macda oo macdahay marka labada oo macda marka saddexaad waa macda marka afraad waa lagu dhibsanaa ana hadda haas ma jiraan walaa warkaas ina qaatay ahayd da advice kaas ina qaatay ahayd 1 week ka bacdi martiqaadka cuntada ah everything macaan aku dhahay iibasaa lagu dhaqmaaya meewe maceed markaasa 1 week ka bacdi waxaa laygu bilaabay shamsan nina ku baraa amla abu waxaa ku dhahay abti ani meeshaan mau imaan inaan nin barto le aroso axas mau imaanin iga qalay my maalin walbo maya qofaa ku baraa uu ku fiican yahay saan haddana wax sheekada waxay ka gudubtay weydiis u sheegid ay ka gudubtay awlu ii sheegi jira mugta ninaa rabaa nin kugu daro nin fiican waaye saan sheekada waa isbedeshay ilaa suubana isku bedeshay markaasoo hooyaday oo la hadlaa hooyaday wuxuu dhahahaa way rabtaa way istiqaaniin way isbarteen saan obviously hooyo walbo I think fikradeeda waxay u maleysaa guur inuu u fiican yahay gabarteeda like inay ku degeyso inay you know that's not always the case mar walba saas maaha qofka ilmihiina ku daraysiin you need inaa ogaatiin wuxuu yahay alaa kula xaal hooyo wallah familygeed waay so of course we aamine marka wixii rabaa laga dhaadhacsiiyo hooyo anigane wuxuu rabo iga dhaadhacsiiyo ani laakiin sheekadaas migu soconaynin waxa dhahay abti marabi markaasa waxa dhahay sheekada ma wax noqotay marka wuse xanaaqiisaa batay maya ani maaf saas dhihi kartaabo anaa ninka ku keenay hafti may marabi isa qasab sheeko waxay ii keenay marka isbaaro walbo aa sawirkaada dhigaa al-shabaab aa kugu diraa saddex bilaa lagu xiraa bikaas caasi waalidiin aa tahay maxaa la dhahay ii sheeg yoo cabsida markaasa waxaa isdhahay shamsoy meesha saa uga baxdaa see uga baxdaa meeshaan markaasa waxaa isku dayay ina oo dhaho abtiyo because wiilaa la hadlay saaxiibo ahayn not saaxiibo like shukaansanaynay but just caadi walaaltinimo wiilkiiyaa waxaa dhahay markay adeero abtiyo wiilkaan igu dar haddaa qasab wixiina qasab ee tahay maaragtay at least kan igu dar my seebe ii dhihi kartaaba bum ali dile telefoonkaygaa laga qaatay hooyo ma la hadli kari qof ma wici kari dasit nothing markaasaa maalinta ku xigto maalintuu dile maalinta ku xigtana waxaba layska dhigay wax dhanana dhicin you know what okay ada hey anaa itashaten waa itashaten ya anoo adiga tashana waa baxay kaamiradeeda gaday saaxiibaheya juno computerka oo internetka aa kala hadlay aa waxa ku dhahay inaa cawisina u baahanahay lacaga u baahanahay ayn hadda lacaga isku kay soo dardareen way ii soo direen waxaa tegay markay juno shirkadayaashan oo diyaaradaha laga bugaresto aa tegay waxaa dhahay hargeyso tikida u baahanahay British Embassy-ga rabaa in aado because ana muqdisho waa ka cabsaday markaas wuxuu ugu dhahay hargeyso
macdonay ana waxa ku dhahay odimin waxa ka doonay inaa aad arba waa haya lacag ii bugaray markaas waxa ugu dhahay hargeysa hadaa aadad adoo hawiya ah inta lagu dilaa xabsi lagu gelina markaas waxa dhahay inta waa lagu dilaa jidka hadaa isku dayo marka inaa ka tago muqdisho aado wax laga yaaba sbaarada sawirkayga inuu yaalo waa la dilaa waa la xiraa ka shabaab aan joogo hargeysana ma aadi kari waa la dilaa soo waxa dhahay meel maba aadi kariba meeshaana ku xiranahay waa xiranahay lugaha iyo gacmaha iyo afka ka xiranahay anoo maalin musqul ku jiro albaabka la soo garaaca gab maxaad ku dhacay musqushaa ku jiraa maya sabax maxaa dhacay maya sabax abaa koraba hay waa tege ay ani wax weyn maumalaynaanin wallaahi billaahi hadallo inooga raba umalaynaan waa soo baxay qolka markaa soo galay waa qoyanahay waa soo qolkaa soo galay baatiga igaa gishanahay gabsaarkiigaa xiranahay ninaa meesha i fadhiyo abti agtiis ninaa fadhiyo ana xasiyaa ninkan markaas igu soo dhacday waa kii oo idhahay ninkaa kugu daraa kanaa kugu daraa kanaa kugu daraa idhahay waan markaas abti kulahaa haa i fariiso cunto waxaa la suubiyay aan arkin wiiga igu koobeed aa imaaday cunto aan arkina meesha lay dhigay kulaha ahaa wiilkaa makase yaay bare adi maa barta may makase hayaa kulaha wiilkan wiil walaalkaa waaye walaalkee soo ku yahay habrirta aa dhash hooyo walaasheed aa dhash hey 16 jiraa anna markaas 18 aa galayaa bilooyin ka hor markaas waxaad walaalkee waaye 16 jiraa maxaa ku falaa marka nin mabii noqon karee maxaa ku falaa waxaa dhahay dhegeeso ani ilmo oo disabled ma rabi I'm okay thank you very much weligay hami ma ka lahayn wiil walaalkee inaa aniga nin ka dhigto never in my life hami ma ka lahayn waxuu kulahaa meesha joogaba noo joogaba isla guriga isla joogna markaasuu ku dhahaa warbax jalaato soo doonta maalna jalaata ku cusbeed markee jalaatadan oo caadiga anaka hadda ingiriiska haasana camal oo ku cusbeed marka jalaatada warbax soo doonta kulahaa anamlaag arawan jalaato baqasab anima warkeyga lama qla waa baxay anakoo jidka xaafaruusiya soconno ya oo marka isku dayay gacanta inooga qabto like romantic camal ma fata fuck fili ma jiloon anaka fili hindi baa ku jirnaa ha kuchukuchu hataha miya may ay taabannaa daaniyo al-shabaaba luuq walba taagan maxay ka taabanay kir adhay kir niyo ay taabanay muslima tahay anaa dusheed laga saaraa anaa la xiray anaa la dilaa adi ninaa tahay nin aa tahay nin rag ah ya naagta problem walba la saaraa allahay kaa la adhaa thank you very much saaxib anay tegda ihaasataa ya al-shabaab ay usii darin luqunta ay gelin I think a week later arooskii gaab la diyaarinooyaabe anna ma ka war hayay ana waxa isdhahooya ahaa waa hele si aa uga baxdeed waa hele si aa uga dhuumateed waa hele my I gave up waa iska dhaafay wallaahi waa iska dhaafay meel raraadis iyo inta ka baxay waa iska dhaafay anina waxaa ka cabsada hooyo inaa u sheego runta because hooyo dhii karee qabtay sokoree qabtay haddana waxa isdhahay amay aamini waysaa amay walaalkeed aaminta yuna ani gabar ahay walaalkeed fucking igu weyn waaye nin weyn iyo aniga iyo aaminaya isdhahay ase aaminay anyway anoo habr yartay hooyaday saaxibteed gurigeeda aa joogo ale soo wacay anna wallahi waa iska maqanahay ma joogi miirkayga ma joogo jirkayga wuu joogaa miirkayga ma joogo miirkayga wuu maqan yahay marka habar gurigeeda joogo ale soo wacay waa qabtay waxaa leedahay abahee waay haye shamsa see tahay mabruuk wallahi naag la qabaa noqotee ha naag la qabaa noqotee wallahi maasha allah waa aroostol qabaa hadda congratulations mabruuk adagaaba maxaa kadlaysaa waa lagu aroos sele aroos ani maba lay soo bacine shamsa maxaa rabta shamsa ma rabta ma lay dhihine meherna ma la weydiisanine
مربتانا ما لي دهنا وذاتك مهرية واي مركز كلها مجيس يا دالي قبيل كي واي مركز أخذ عابا نينك حتى يقول مهرسي مجيس مكسيس قبيل كيس مكسيس وحيد لنا مكسيس ماي أقدمي عسوا والدين ده دارتي ولا شقدي معها شقدي معهم كيف فك ولا أقدمي نحت انت قاضي نحت انت كقاضي اكو دحاي انا جوجي ان كلا انا مقن هي والله بلا ما اوغين محول بني وحا ام لهسا ترتيب انه اسعدان مرنا دكتك انه اسعدان ام لهسا والله تليفونك مركا دميي everything محول بو دكتك ونقط دكتك درع درع حلي جلي جرين ميك اب كان ما كسيزين كان مجدين ميك اب كاس على امريكا كاس او ذا جوست يا ام حدا ميك اب كاس على امريكا والله والله تنتي بقلين بين الوحرحر اللي قلت تاكي يا لا سهر دغاي بابور لغلي بابور كلي وسوري جي بلت كي دان كاس تلات ساس جالي هنا سوبيان مارك غورغي يا لكن ايدي غورغي ده اهد قلالي لغلي نكي قل كان انت انا اللي لقلنا انا وجدنا صح سو انت انا قل كان اللي لقلنا ناق وحليقي او جد دتك عليقي اني افيرسو يا جبر نمدي ذا اني افيرسو يا عليقي ما كاس على هذا جبر وان كوز وحيره في فرمه كلها مكتلة هذا باي معان ما تما فكان مكسو بعينه جبرها بعد فكا يتلي ما حيتلي حالا ما هاني no thank you no حال مرة يقلب بدنسين مرقل اسمه يقلب بدنسين anyway قال لي لقلينك أنا سررت أكو فديا سام أسررت أكو فديا مرك هرتي ذا وحيا لو أرماد سان عمله أهرتي ذا تعال الباب كان أنت وين والله بلا أنا نبين كل شيء يعني الباب كنت كصو قالي مرد هين السلام عليكم سات هاي ما في عن تهاي كورن مال واحدة ملي وديني وصو قالي معوي صو كشناي فنانة عط وصو قالي فنانة عط ما يتمس فنانة بلو أو سترايبي إيه أو كشنا على كل حال وصو قالي هرتيد انتو استاقي يا أو معوي استي هالمر لوك كتورة نا أني وانا تاقي بو يا شمس السي اوغا بحضا شمس السي اوغا بحضا محاسو بسامو video ga meshana ko keenna kas sheekada mid dheer waay mid gaaban ma aha part 1 hada fiirso 10 part 2 ne mardow soo saara insha Allah hada channel ka ku cusub tihiin please subscribe isara part 2 hada rabtiina bell ka click gareya comment ne isoo qara because waan jecelahay ina idla hadlo oo idla sheekaystaan aad ka jecel wallahi amri dheer iyo caafimaad idii ku daayna adiga dhana idii rajeyna مال بالبجوك تيمبو ان شاء الله مردو اسمق لنا خير اسكوبنا السلام عليكم.